السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كرنتها بوني درهان تيمبا أخيارتها وضع نقدا ونساء وامنتي أنوغا برتين وربحي نقصو قاري ديگانا دو سماردو دكتو يا عالم كنتي سكره وركو حودي كيمنا يا حرون توورر كي تلفزيون كي ستار وكل يا مقالة هر قيسة وعنا وركي دلسو عنسين دونا هدير ربين مو أنيقو حمسيت شام حسين حمساوا قضو بضا وركي كودا ودون تانا داوضي الوحا كاميدا guddi da joogtada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa kula la qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland maamulka dugsiga Today Secondary School ayaa waxay soo gabagabeeyeen tartan kubadda cagta oo u dhaxmaray ardayda wax ka barata Today Secondary School wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland waxa uu gaaray magaalada Ceyragaabo ee xarunta gobolka Sanaad maamulka magaalada Caabuq Wagna waxay dib u dhis ku sameeyeen maxkamadda magaalada Caabuq Wag akhyaarta hawada naga daawaneysay qodobada caalamka naga soo gaarayna waxa kamida dawladda Turkiga ayaa ka hadashay qarax la beegsaday shaqaalaha Turkiga oo ka shaqeynayay wadada isku xidha magaalada Muqdisho iyo Afgooye kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warbixin naga soo gaaray deegaanada Soomaalida durtay iyo caalamka intiisa kale qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaan ugu gudagelin ku soo dhawaada qadar xayaysiisa